doorashadan oo nuuceedu ahaa mid loo maray hannaan diblomaasiyadeed sidoo kale ka duwan doorashooyinkii horey ugu dhici jiray degmada warshiir ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa xilka guddoomiyaha ayaa waxaa ku tartamayay 4 musharax iyadoo 2 dumar ay ahaayeen balse inta aysan bilaaban doorashada ay isaga tanaasuleen madashaahay doorashadu ka dhacaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka socday maamulka hirshabeelle degmada warshiir oo uu ka hirgelay nidaamka golaha deegaanka ayaa waxaa guddoomiye loo doortay xasan maxamed axmed waxaana ay isku raaceen in doorashadu ahayd mid loo dhan yahay una dhacday qaabkii loogu talagalay halka waxaa nagala soo qayb galay doorashadan qolada badanna madaxda ugu sareysa gobolka hirshabeelle madaxweyneena cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe wasiirkeena arrimaha gudaha gobolka hirshabeelle maxamed cabdicaadle wasiir doolayaasha cinwaanada sharafta leh kasoo jeedo gobolka hirshabeelle marti sharafka nagala soo qayb gashay bulshooyinka soomaaliyeed baxda saxaafadda afhayeenka gobolka banaadir gaasimaheena oo naga socda wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya maasha allah waxa halkan ka dhacay waa doorasho xaq iyo xalaal ah waxaana ku guulaystay aniga oo xasan maxamed axmed walaalkay kama guulaysan shalay wuxuu ahay guddoomiye maanta wuxuu yahay garabkaygii waxaa rabnaa inuu nala shaqeeyo berina waa wada shaqayn doonaa insha allah maasha allah degmadan waxay u baahan tahay iftiin waxay u baahan tahay horumar insha allah shalay meesha ayuu ka wadiyey ayaa maanta ka wadaynaa horumaradii oo hore usoo qabay midkamid lamidina qabana rajaynaynaa insha allah dhanka kale mas-uuliyiinta goobta ka hadashay oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in hirshabeelle ay hortaagnaayeen caqabado ku salaysan hannaanka golaha deegaanka balse tan ay u noqon doonto ififaalo wanaagsan sidoo kale waxa ay bogaadiyeen maamulka ugubka ah waxaana ay allah ugu baryeen inuu la garab galo ka dambaysay safar aan lagu soo diray waxaan ku soconayna waxay ahaaday golaha deegaanka iyadoo degmo ku dhiiran karta gola deegaanaan isaahaysan jirin ayaan habeenkii aan halkan nimiday wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowladda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta oo ka kooban dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha maamul goboleedyada ayaan halkan waxaan uga dhawaaqnaa annaga inaan degmada ugu horeysa ka dhisayno maamul golihii deegaanka ee noqon doonto degmada warshiir ilaa intii ka dambaysa safar dheer ayaan ku soo jirnay waxaan ii rajaynaa shaqo wanaagsan xilka aad qaadeen xilku waa wax culus oo dhib badan meesha aad ka bilaabaysiin waa meel adag ilaahay ina wadiin fududeeyo idinkuna aad garatiin waxa laydin doortay iyo waxa aad bulshada ugu sugantiin dad fahmay ina walaalidi ka dhigo soomaalidu waxaa la yaqaanaa inay xilka raadi taqaano laakiin haddana aad arkay ay kala dhuumahayaan in la arka waxa mar kiima u naqaa koo meelahan kiimid waa iska aadaa koo dibadooba kiimid waa u naqaa marka kalena asigaa ku garbaha marka inaad saas aada naqadeen waa idinka rajayn doonaa oo aad ku sugnaatiin meesha aad idinku maanta aad ka tihiin mas-uuliyadda inaad ku sugnaan doontiin aad idinka rajayn hadduu ilaah yidhaahdo marka taariikh aan la ilaawi karin oo runtii soomaalida u horseeda sidoo kale waxay weli taariikh u tahay in la isku soo taago musharax guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen haqweyn isku soo taago waa wax taariikhda ugu horeyso soomaaliya walaalasheeda deegaanka kuwa dhisan iyo kuwa magacaabanba waa leeyahay hambalyo waxaan ubaleynaa dhammaan intii gacan ka geysatay deegaanka degmada warshiir lagu soo dhaweysay oo runtii habka aan ku wadno hoolaha dowladgoboleedka oo hadda nagala jooga madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha oo eegman arrintan dowladda hoose arrintaasi waxay noqotay arrin aad iyo aad arin xamiin loo soo jiifay usoo socotay dolyaal badan loo soo muujiyey maanta nimirahedii markaan kala hadlayno qolooyinkan deeqbixiyaasha ah waxay nagu xujay jireen dadku waa inay helaan golo deegaan maanta hadda waa golo deegaan waa guul ilaahay na siiyey ilaahay aan waa mahad celinaynaa maanta golihii deegaanka waa la doortay waxaan rajaynayna inay wax badan meesha ay hadda joogto ka bedelmi doonto muddaan saasu sii fogeyn haddii ilaahay raalli ka noqdo waxaan rabaa inaan idhaahdo degmooyinka kale ku nool degmooyinka kale bulshada ku nool ee hirshabeelle sidaan oo kalea laga rabaa iyadan haddii ilaahay raalli ka noqdo in la isugu doorto mas-uuliyiintii degmadan haday tahay guddoomiyaha iyo hadday tahay ku-xigeenadiisii meel fiicanaad soo gaarsiiseen
meeshii ka bilaabeenna bulshadu way ogtahay qof kasta meeshay keentay in looga mahadceliya la rabaa degmadan waqtigu horeeyey ee aan imaanayna ama nimankii cadowga ahay gacantooda laga bixinayay ma lahayn xafiis loo shaqo tago maanta waxay leedahay xafiis kursiga lagu soo dhaweynaa ninka mas-uulka xafiis loo shaqo tagay leedahay laakiin shala ma lahayn iskoolayna lahayn biyaan ka jirin nal aan ka jirin meel madoobay ahayd laakiin maanta waa meel mas-uuliyadda عبد الله عبد الرزاق عادن عزاني ستار تي في مقدشو